السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا ميل والبعض قد دعوانيسان يسول بو مركز دين مغلسان با مركز روحان دوني يا يان امد الصوماليات يا امد مسلم كاه عن وهم بليايو بشب بركسنا رمضان كا وحان الهي او دين يا ان امد يدا دمان صوماليات وكا اقبالو بشب بركسن عماشي امركز قدنا يا دمان تهينا ومركزي انا وافجيو خير كبشاني waxaan kala rabaayaan umada Soomaaliyeed aan ku jiraahdo waxaan ku jirnaa bil barakeysan aynu Ilaahay weydiino dalka u duceyno xaalado runtii tira badan oo qalqal ah ayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin in Ilaahay qalbigeena marka isku aadiyo inaynu minnimo aynu helno iyo in Ilaahay umadeena oo qalbigooda marka isku xalo ha loo duceeyo umada dalkan ha loo duceeyo inta waa inta waxaan doonayaa inaan maanta aynu muqaalkan aynu ku falanqeyno dhowr arrimood oo runtii aad muhiim u ah oo marka taagan waxaan ka hadli doonaa ciidamada ka soo baxay jiidaha dagaalka maxaa sababay iyo xogta tarbeel ka soo baxay meelan ka taaban doona waxaan kale oo ka hadli doonaa buuqii ka taagnaa dastuurkii markaasii ay halka dhinac ama dawladda Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminayo ay doonayaa markaa inay ka toshaan shaati gooni ah oo markaasi ay dawladii caalamka ay soo fargelinayaan sida dawladda Mareykanka arimahaana maxaynu ka ognahayna meel aan ka taaban doona waxaan faa'iido ka hadli doonaa runtii liis dheer oo ilaa 16 xubnood iyo shirkado caan ah markaasi ay dawladda Mareykanku xal ay ku soo rogtay cun qabateen iyo inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo markaa ay dhaqaale siiyaan waa arin la yaab leh markaa ka taagantahayna balaaydana analysis kooban ayaan ka sameyn doonaa soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaad i maqleysan ba hadii aan ka bilaabo arinta dagaalka iyo jiida ee ka soo baxayaan ciidamada ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa ka soo baxay dhowr meelood oo kala duwan dhowrkii maalmood oo markaa la soo dhaafay ciidamadan soo baxay qaybtooda ugu tirada badan ayaa waxay yihiin ciidamadii ay taabarayeen dowladaasi isku taga Imaaraadka Carabta lagu soo taabaray dalka Masar iyo dalkaasi Uganda ciidanka ugu tirada badan ee soo baxay waa ciidankaasi weyn ciidamadani waxyaalo kala duwan ayay tirsanayaan oo markaasi xuquuqa oo ay leeyihiin qaar waxa ka maqan mushaarad kulligood si guudna ciidanka oo dhan waxay tirsanayaan agabkii ciidanka iyo raashinkii oo markaasi go'ay iyo daryeel ciidan oo markaasi uusan jirinin ciidamadii hore Xasan uu dalka ugu yimaaday wixii ka haray wixii dhamaaday ma ogiyo wixii ka haray saraakiishoodii qaar ka mid ah la xariiray ayaa markaasi waxaan weydiiyay waxa markaasi ay tabanayaan oo ay uga soo baxayaan meelaha ciidamada wuxuu ugu yiri waxaa jirta uu ugu yiri sargaal aan magaciisa doonayo inaan qariyo maamul xumo dhanka hoggaaminta ah ee dagaalka ku saabsan waxa kale oo jira uu yiri dayac xoogan oo xagga nolosha ah iyo arrimo kale oo uusan markaasi ii sheegin waxaan weydiiyay mushaar la'aan ayaa la sheegayaa iyo logisticskii inay markaasi dhamaatay maxaa ka jira arrintaasi ayaan iri wuxuu yiri anagu mushaar la'aan ma haysataa ayuu yiri dhanka mushaarka anaga dhibaato naga ma haysato ciidankii hore Xasan uu meesha ugu yimaaday magaca raan baha yeeshaane laakiin way jirtaa buu yiri arrimaha kaleeto mataqaana xagga logistiga way jiraan buu yiri marka ciidanka hore oo Xasan meesha ugu yimaaday dhanka mushaaraadkooda wax mashaakil kama jiro ciidanka ka qaylaya arrimaha dhanka mushaaraadka waa ciidamadii Imaaraadku taabaray asbuucii la soo dhaafay baanan halkan ku soo gudbiyay in Imaaraadka Carabta uu markaa ay joojisay supportkii ciidamada dawladda ay siinaysay markii la waayay arrintaasina waxa yimaaday in ciidamadu ay ka soo baxaan jidada xogaha kala duwan oo kale ayaa waxay sheegayaan in ciidamada mushaarkii Imaaraadku ay siin jireen aysan ahayn wax hadda effecti gareeyay laakiin dawladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay si kasa mushaaraadka qaar uga goosteen ayagu markaa doonaya in dhanka dastuurka lagu xoojiyo oo musuq ilaalushka dhanka lagu bixiyo sida ay xogaha u sheegayaan maan xaqiijin karayo marka si guud ciidamadu waxay ka soo baxeen ilaa iyo inta hadda la og yahay lix meelood bay ka soo baxeen baa la yiri laakiin afar lix meelood bay ka soo baxeen baa la leeyahay laakiin inta la og yahay afar meelood ayaa official ah meesha ugu horeysa ciidamadan ay ka soo baxeen waa Shabeellow meesha labaadna waa Caad meesha saddexaadna waa Bacaadweyn meesha afraadna waa Camara laakiin meelo kale oo ciidamadu ay fadhiyeen oo magacyadooda aan weli la soo gudbin ayaa la sheegay inay ciidamadu markaasi ay ka soo baxeen ciidanka inta badan soo baxay waa ciidanka 72-aad ama guutada 72-aad ninkii ugu sarreeyay ciidankaasi oo magaciisa la sheegay in la yiraahdo Nuuradiin ayaa xilka laga qaaday waana saraakiishii ay soo taabartay
iskutaga imaaraadka carabta dhanka marka qalqal xoog leh ayaa ka jira dib u gurashadii imaaraadku ay dalka dib uga guratay iyo fashilka ay ku fashilmeen ee Soomaaliya influence garayaan arintaasi waxa ka socda qalqal runtii aad xoog badan ayaa ka socda intaas laga og yahay ee arinta qodobka marka intaasan doonaya inaan oga baxo ee dhanka kale to ee buuqi ka tagna dastuurkii Soomaaliya oo marka asawna si xoogaystay dawladda Mareykanka oo dhaqaale tir badan ku bixisa dalka Soomaaliya ayaa isbuucii la soo dhaafay waxa siyaabo kala duwan oo la shishiraysay madaxda Soomaalida sida madaxweynaha sida gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhinacyada banaanka ka jira ee mucaaradka heediidan ee arrimaha dastuurka ee wax laga bedelayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hore oo la kulmeen adeer aad madobe la kulmeen haddana markii ugu dambeysay waxay hadda u yeereen oo la fariisteen maalinka darhaad ahayd madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayagoo markaa weydiiyay aragtida uu ka qabo dastuurkan iyo waxa ay diidan yihiin ee Mareykanku waxa ka dhax muuqata inay doonayaan inaan dowladaan Soomaaliya ee haddadan ay suurtagasho tahay ba in lagu kala dhaqaaqo maadaama wixii ay ku taagnaa dugashii la yahay ee Mareykanku xuraa inuu wali Soomaaliya isku sii hayo inay Soomaalidu ka dhaqaaqdo waxa ka dhax muuqata inuu Mareykanku sadantiisa ka dhex arag marka in sidaan la iska sii ahaado ama aysan Soomaalidu kala taginin laakiin uu gacanta kula jir uu doonayaa isku sii hayana si uu danihiisa uga dhex fushadan uu doonayaa sidaa daraadeed marka waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo la weydiiyay aragtida uu ku diidan yahay dad kalena la weydiiyay ayaguna aan Farmaajo kaliya ahayn aragtida ay ku diidan yihiin isla markaasna ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyeen in dastuur aan loo dhamayn aan la dhaqaajin karin oo arintaasi uu ka baaqsado hadalkaasi muu yeeli doona ama suudii doona lama garan karayo dhanka kale to waxaan helayaa ayaguna xoga kale oo madax bannaan oo sheegaya in Maxamed Farmaajo Sheekh Shariif iyo niman kale midka ah ayaguna ay markaa doonayaan inaysan taginin ee baarlamaanka oo awalna waxaa la filayay Farmaajo inuu sidii Shariif baarlamaanka tagi doono horena anigu xogta u baafiyay inay suuragal tahay aan sheegay marka uu halka ka jeedin doono khudbad ummada Soomaaliyeed uu la hadli doono iyo sababta dastuurkan uu ugu arko in saan la beddelo arrin qaldan waxaan helayaa marka hadda xogaha kale uu sheegaya inuu Farmaajo baarlamaanka u tagi doonin laakiin uu baarlamaanka u diri doono lawyer loo dhiibo xogta iyo aragtida uu ka qabo wax ka dhalan karaya dastuurkan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku ciyaaray sidoo kale Shariifna waxaa suurtagal ah isuna inuu sidoo kale lawyer u dhiibto maxaa la yiraahdaa xogtiisa iyo aragtidiisa ka bacdin aadan madoobe loo geeyo oo marka laga doodayo codkoodii iyo aragtidoodii oo bashqad ku xiran lawyerna wada marka guddoomiyaha baarlamaanka marka la horgeeyo taasina waa xogta aan helayo fasiraadda laga bixin karayo arrimahan in Farmaajo iyo Shariif aysan ka qayb gelin doodahan ee baarlamaanka ayaa runtii waxay muujinaysaa in la kala tagayo iyo waxay kala muujinaysaa inay madaxdaanu ay diidan yihiin in meel lagu kala qaybinayo ummadii Soomaaliyeed meel lagu laalayo dastuurkii Soomaaliya inaysan markaas tegin oo aysan shaabada ku dhicin waxaan u maleynayaa inay arkayaan inay ku timaaday dowladnimada Soomaaliya fashil sidaa daraadeed ma ay doonayaan marka meesha dooda ay ka jirto inay naftooda geeyaan waa aragtida aan ka qaatay weeye laakiin Ilaahay baan weydiinayaa in Xasan caqliga usoo celiyo wax ummadu heshiis ku tahay oo keliyana dalka waxaan ahayn kama socon karayaane uu Xasan ku soo laabto wadatashi iyo in si guud oo ummadoona u siman tahay dastuurka wax looga bedelo hadii la maysiir marka la dhameystiro qodobkaasna intaasan ka leeyahay finally waxaan doonayaa inaan bal dhowr meelood aan ka taabto arrimaha la xiriira 16 qof oo ay dowladda Mareykanka ku soo eedeysay inay finance garayaan dhaqaale siiyaan kooxda Al-Shabaab iyo dhowr shirkadood mid ka mid ah umbaynu ka hadli doonaa hadii aad doonaysaan inaad akhrisaan fahmisaan luqadda afka ingiriiska waa title-kan ee aad ka dhex raadin kartaan Google ka bacdina wuu idin soo baxayaa xogta aan doonayo halka inaan ku falanqeeyo 16-kan nin ama 16-kan qof ee Soomaaliya kulligood waa rag marka la soo bandhigay iyo shirkadan aan dib ka sheegi doono ee ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya mid ka mid ah oo weliba ay hoos tagto shirkadda Hormuud 16-kan nin 14 ka mid ah waa isku jiifo hoose 14 ka mid ah waa duduble laba ka midana nina waxaa laygu yiri waa baadi cade na waa shaqaal laakiin 14-ka kaleeto ee waa duduble nimankan lagu dhagan yahay waa madaxdii ugu sarsareysay waa nimankii sheerka ugu badan ku lahaa shirkadda loo yaqaano Hormuud arkaysan cidda lagu dhagan yahay la haysto marka waa Hormuud markii si kale loo dhigo Hormuud oo dalka u ah shirkadda wax walba fuudaysa aniga fahmi ba Soomaaliga jira hadii aan rabo lacag aan u diro
حقصب إني هرمود أحمرته يشرك هذا أنت تقول بدن عدا وعفو ليس وهرمود دنك كليته ده دلك العج ملء ده دون سيد محمد مساكين تاع يعني ده قدر يسأل لبض دولار وعيان يعني يقول تو عيد رسالة تو العج دلك ما هرمود بلا استعماله EFC كونفورت الصومالي إن مركة هرمود إن ده هالجح يرو أم إن ده هالجرف دو الله وش عباد أي على الشباب نمو إنك سويس مريكم وصابا نيجي عدايمو موتشينا يا وعي تهاي إن حق لسوق جد بيجي عي هب من عدايم كين لهين أريتها إنه حنو ملاني إني تهاي دولة جناسي وشركة دار اللي هو هيو حري أيينا مرر بدن أي رجال بيتكو إن ده أقول ردين شركة دار الصومالي دو إلهاين أيوة مركزي ku eedeenaya waxa la yiraahdo in ay argagixisada finance garayaan kulli wax cadeymo aynu aragnay oo la soo bandhigaysan jirnin sida daraadeed in shirkada marka la xiro ama la taagid garaysto waxaan u arkaa anigu ka shaq Hussein ahaan inay tahay duulan indhaha lagu ridayo umada Soomaaliyeed hadii qof wax sameeyay di qofki bala bixin kara laakiin in shirkad ay Soomaalida oo dhan shar ku leeyihiin dad baa markii hormood laga hadlayo qabiil u fahmayay شوف أفهمي، هرمود سيدا وش قيسو، قبل والبو أي كش قيسو، دت كا ديجا مدى دجن أي شيء هالدر كله، تصالة ده هرمود قبل كجدو، وأنك ورقمو، أنتينو إنك يا دقالها أي واحد كصبع هرمود قبل كجدا كصبع، عدة إسكاله، ومرحان وي، شيء هالدر إسكال مرحان وي، استورد أي فرنتا مرحان باله، هدي باي بقول التقو، دت كا أفكار ميجا قاضي دقل يمر aya shareholders kooda aya ka shaqeeyay iskale sida marka hormud u shaqeeyso waa qaabkaas gobol walba dadka ka soo jeeda reer ahaan madama aysan ayadu dalku sal amaan ahayn ayagaas ilaaliya antidooda share been ku leeyihiin waa sida marka sida hormud u shaqeeyso waa sida dadkii horo aas aasay markii laga soo tago dadka hormud share ka ku leh Soomaaliyo dhan baa share ku leh waa shirkad Soomaaliyeed wey ma shirkad reereed ma indhaha in laga ridaana waxaan u arkaa in indhaha laga ridi doono dhaqaale umada Soomaaliyeed hadda korba albarakaad la qabsaday waxa la wixii dhaqaale u yeelana Mareykan reer galbeed ba qaatay cid walba oo Soomaali ah bi arinta soo saameysa hormud in sida lagu sameeyo arinta arin ka sii weyn oo musiiba ah ayay noqon karaysaa waana arin runtii aanan doonaynin aan la taageeri karin in sida lagu sameeyo waa sababtii dhaqdhaqaaqyadan markii anigu aan arkay aan lacagtii hormud igu jirtay aan qurbaha ula imaaday horan arinta oga hadla وين إيم بوقتا إن دولان هرمود لغوية هاي دولان كرمود مركل لغوية هاي إن مسوق غاري دوانا لما قرانا يو يا لغود نجي دوانا لما قرانا يو لكن ليس دار أي مالي والبا نسا أقود بني إيسا عالم كا سلوان قبصد وحان أركيا إن حوكتا مريكم وفافيي أي كتور كمو يسو حوكتي ومهد صلاة فافيي سيداد يطبانكي ماي شان يطبانكي بشي جنوري وراغل أركي سان ولو شيء إن شخصيات يمدح هذا هرمود حير توصل إلى يهين على الشباب حقتان إيه حقتان مركب محاكل ميي دت كقار كم بدأ أنا أرنتهم ويديي أرنتهم قدون طلعة هي أرنتهم كوفة سيرة يان إنه دجال جناسية هاي وما هتصلاة إن ما الله سعد مركب سيد دون يان إن هرمود هك عشان مش أو أي شركات كلا يرا لوكال أي سمستين أي برمود جريان أي ده أنا أي كوتشي ديان قالوا دي رجال بيت كسي مركب سيد لوكال waxaa aan helay ma xaqiiqin karo iyo aragtida siyaasiga ee suuqa siyaasadda talaad ni sheegaya taa waa halkaas waxa kala jirta shirkad kale oo uu leeyahay mulkiilaha ugu sareeya amnikii aas aasay ee shirkadan hormud ahmed hebel jimcaalani kale yiraahdo odayga waxa leeyahay ahmed nur jimcaalani kale yiraahdo odayga shirkadaas magaceedu waxa leeyahay hilal mataqaanaba la yiraahdo xeelad tir badan bay qabataa shirkadaasu meelaha ay ka furantay waxa ka mid ah zobe iyo wada jir bi xarbo waaweyn ku leedahay waxay iibiyaan alaabaha electronicska sida telefoonada sida computerada sida TVyada sida fridge-yada iyo arimahaasi si toos ah ayaa shirkadani marka loo ayadana loogu daray listigan xal oo Mareykanka uu soo gudbiyay waxaan iska leh ninka odayga ah ee Axmed Nuur Jimcaale oo aan hadda listiga ka soo muuqanin asagu markaysan shirkadanu iyo ganacsiyo tirabeel ah oo meelo kala duwan markaasi ay ku leeyihiin Soomaalida sida Muqdisho oo garaacsi aad u tir badan ay ku leeyihiin isla shirkadan ay ku leedahay Uganda, Dubai, Cyprus, Kenya iyo meelo kale garaacsi Soomaalida ay ku lahaayeen ayaa ka mid noqday ku ay listiga Mareykanka ay soo galiyeen ay kala Mareykanku ay ku hanjabayaan inay cunaqabtayn doonaan
يين قبان دونان قناعسي قاسي تاسو اللغا يابو إن حولاسي لبوبوان لبوبو يا حقيقو ماركيسان حالكا ماركو حاكا صوباحا يا إن دقالكي نسا يكو قادي هرموت أي حدانا مرايكم كو أي أيوب قعانتو دو كوادان كونوكشن كاكتنا حيا لبادان دقال محوية هاي سعاد إلا يهاد أو معادا لكن حقيقة إن هذا الكلام هذا وشيء هذا مريكم وشيء وسليه ده كيو ما تسوقد بي شركة ده كل شيء ده سياسينها كل شيء ده كيو ما تقول ده جنا ده دوريالها كل شيء نستون ولا صعب عندي كنن لكن ده كيو كل ده جي شركة ده كل شيء يا ده كان هذا ده مريكم كل ده جين واسكو كحوي مركزها مريكم كتلابد وقادي دونا أيه نفيلن دونا أيه واحد كده شا لكن وابكسي لو أركيو إن سومالي ده لو ردو لغير ردو يبكسي كراسي أي سومالي دو يحوغال دو أي كوفا سريان أما عارك تدا إنو كوفا سريسان إن سكادا إنها لغير ردو إن سومالي دو أي حتى وعكال إيبسان ويدو إي حالك لدون إن سومالي محاي تاي لما قران كرايو إنتا سان كسو كوبا يا إنتا دبسا صلى الله عليه وسلم عندي كاتر سيانا ودينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.